بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى إله الدفتسج والمولى دونك جوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان إماني استيد كيري رسول تكورا مقالة ذا سو فولس أيام قسو قارني بوقشو الدعوة. الحمد لله ما أنتو الجمعة ميشن جونا شلق يعني إماني مقالة ذا وحان جعلها مركوحا كرقل مئهان حقوق إلا إدين شيغو magaalada Soomaali saas ugu ma badno oo alxamdulillaah xogaha joogto shalay markaa iimaaneeyba waa waxa aad noo soo dhaweeyay nin liiraho Khalid Khair Allah siiyo maasha Allah oo masaajidkiina waa takani oo ummada muslimiinta meesh joogto soo wada baranay runtii waa Soomaalida hayaraa meesh joogto laakiin dad aad u qiimo badan waaye Ilaahay subxaana wa taala ha xifdiyo meel walba ay joogaan. Waxaan arkay Soomaalida waxa umaleyna Mareykanka magaalo ma jirto ama tuulo ma jirto ilaa hadii la raadiyo qof waa laga helaa. Anaga dacwadeena ahayn umaanin imaanin Soomaali waxay ahayd dadan Soomaali ahayn aan ku tala jirnay aan usoo soconay, laakiin markaan aragnay meesha Google markaan gelinay maqaayada ama masaajida la geliyey masaajidina Soomaaliya ka buuxdo aan u nimaanay xataa oo Soomaali mas-uulka ka ahayn. Maqaayada ugu horreysa arkayna waxay ahayd maqaayo oo Soomaali Jub restaurant la dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Runtii state-kan waxaan la yaabay, aad ula yaabay waxa waaye dhinaca corona ahaan xogo maba is ilaaliyaanba xaalad waa isku weysi ahaan republican waaye xogo dhinacaas wax xoogga ma saaraan, laakiin ilaa hada alxad uma malaynayn in wax mask haba yaraatee maba jirtaba. Marka arkay qof mask xiranaya inuu isa jiro, anaa baqaybo maskayga xirtay, mask ma jiro, social distance ma jirto, wax dhan ma wada jiro. Marka waxaan dhahay arrintan waa arrin aan la yaabay noqotay. Marka insha allah tacala waxaan rajaynaynaa insha allah khayr inuu ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaana wa taala ha idin wada xifdiyo anigii iyo walaalkii imaanay meesha. Baarakallahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin wada xifdiyo. Jazaakum allahu khayran. Marka insha allah ila maanta waa joognaa beriyadu ilaahay yiraahdo ayaan kusoo noqon doonaa magaalada Minneapolis insha allah tacala. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin wada xifdiyo meel walba aad joogtaan oo soo ducooya insha allah tacala. Baarakallahu fiikum. Jazaakum allahu khayran. Magaaladan waa magaalo oo runtii aan xogo la yaabay si u dhaqmaan iyo si u tasarufaan waxyaalaha kale aan la yaabay waxa waaye dadkii waa mid walba wuxuu wataa 4x4 gaariya dhan mawa jirab waa xumalayna ummadda markaan random qaadana inay saaxiibkiiyaan wada fiirinay xanaani gaariyada iyo riska u yaala miya meeshaan toban markii meesha marayso wadada 8 ka mid waa gaariyada waaweyn oo kale waay. Marka taasna waxa waaye waxyaalahan kaliya magaalada makana ma gaariyada waaweyn keliya isticmaalaan mise intaas keliya waay. سفر سلام نو سو دعوة أنك نقول إحنا بدعي لي إليك نيلة سبحانه وتعالى وحايدين بريا إنو دنبي جينا نافو دنبي جوالد كينا نافو جنة دنو وضا كل ميو مرلبات إمر سدحات جزاك الله خيرا بارك الله فيكم إلهي درس سيني جعل هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.